مؤسسة المنهاج فونديشن قيبتها قروة ayaa raashin afura u qaybisay 1000 qoys oo danyara kuwaas oo ku nool caasimada Puntland ee Garowe waxaana deeqdan fududeynaysay ururka iskaashiga islaamka iyadoo ay bixisay hay'adda Boqor Salmaan Foundation gudoomiyaha gobolka Nugaal iyo mas'uuliyiin kale ayaa goobjoog ka ahaa qaybinta raashinkan afurka ah ee dadka danyarta ah ee Garowe loo qaybinayay gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdisanaan Xasan Xirsi Gujir oo goobta ka hadlay ayaa hay'adda deeqdan soo gaarsiisay dadkan danyarta ah uga mahadceliyay waxaana uu dadka islaamka ah ugu baaqay in ay iscaawiyaan waxaan uga mahadcelinaynaa in Ilaahay afurkan ay la bixin bisha Ramadaan xasanaadkeeda iyo ajarkeeda siiyaan dadka muslimiinta oo masaakiinta oo iska tabaalaysan afurka ay ugu deeqaan Ilaahay xasanaadkooda siiyo dadkii waxaan loogu soo talagalay wixii calaf kulana Ilaahay uu ku anfaco oo anfaceeda siiyo baan sheegaynaa waxaan kaba u mahadnaqayaa hay'adda iyo NGO-ga OIC oo hawshan fulinteeda iska leh dhammaan waxaan weyni ka mahadcelinaynaa Ilaahayna dadkii waxa kan la soo baxay oo dadka masaakiinta ugu soo tabarucay Ilaahay ha ka abaalmariyaan leenahay dadka masaakiintaana Ilaahay ha u calfo si caafimaad qabtana Allah ugu manaafacaado baan leeyahay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dawladda hoose ee Garowe iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiintii hay'adaha deeqdan iska kaashaday ayaa iyaguna dhankooda sheegay in dadkan deeqda loo qaybiyay ay yihiin kuwa ugu liita dadka danyarta ah ee Garowe ku nool marka insha Allah dadkaasi waxay ka kooban yihiin 1000 qof oo dadka laga soo xulay afurka la siinayo magaalada Garowe marka insha Allah waxaan rabnaa hadii Ilaahay wada ogolaado in dadkaasna ay u fududaato afurka dadkii bixiyayna ay u noqoto ajar in insha Allah aan u rajayno in Ilaahay sadaqadooda miisaanka xasanaadka ugu daro sidaas insha Allah rajaynayna hadii Ilaahay wada ogolaado وعدد اليوم في المحافظة تم توزيع 1000 سلة رمضانية ومكونة من 7 أصناف وتزن السلة 90 كيلو جرام نسأل الله أن يجزى حكومة المملكة العربية السعودية الخير وأن يستفيدوا منها الأشقاء والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته محمد عبد الله عبد الله وكسعودي مؤسسة المنهاج يا سنة كمدها مسؤولين تجوب جوج كأها قيبين تدقدم راشين كا مشرق راسي وربهين تدولة جرو